بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكم حنك السلام يا دمان أمة الصوماليات دل إيدي بدبا وحندين لها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صومالي إيمان تهلكن أمة صوفري سنين إن أنكفى اللوضة في الإيمان تنديك شري أمة صوفري سنين إن أنكهد له een amba aan gabyo amba sheeko kale inaan ka hadlo halkan ma soo fadhiisan sidii caadada ahayd oo igu taqaaneen amba gabay amba hees amba wax ku saabsan wax suugaantan aanu ku jiro kuma soo fadhiisan maanta halkan qisa ani iga yaabsay oo YouTube ka maanta ku arkay ayaan halkan soo fadhiistay maadaama nahay hooyo Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed een maanta waxa soo baxday hees ay qaadaysa ina Soomaaliyeed oo magaceeda la yiraahdo Deeq Afro Deeq Afro heeska ay maanta soo saartay een wa hees de ani ma ma macneyn karo heesta inaan macneeyna halkan uma soo fadhiisaneen haba yaraate eh gabadhaas ay wax uma tashay ee filinka looga duubay ayaa wuxuu yahay number 1 wax diinteena islaamka banaanka ka ah number 2 inuu yahay wax dhaqanka umada Soomaaliyeed dibadda ka ah arinta aan maanta uga hadlayo heesta ma aha inaan gabadha walaashay fanaanada ah aan aflagaadeeyo een gabdhaha iyada lamida ee heesaya ee waqtigan miidiyaha saaran inaan dhaleeceeyna halkan uma soo fadhiisan walaa aan anigaba kula jiro maadaama nahay hooyo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay masuuliyadi iga saaran tahay wixii anu aan ka aaminsanahay inaan ka hadlo maadaama aan nahay dad muslimina dadkana daawanayna ay yihiin dad muslimina een sidaad ogtihiinba ummada Soomaaliyeed waxa la oran jiray 100kiiba 100 laakiin hadda xabadaha ka dhinaadaanba waxaynu nahay dad muslima oo haddana sunni ah dadka ku daawanaya maadaama ay gabar Soomaaliyeed marka halkaas soo joogsato dhamaantood waa dad islaama lambar laba waa dad dhaqan leh waa dad waalidiina oo awlaad dhalay hadii marka lagu fiirsado lagu yiraa inna lillahi wa inna ilaahi raajicun oo indhaha laga qabsado waxa ka imanaya dambi iyo dunuub ayaa adi laftirkaaga kugu socda saddex dambi ayaa hadda meeshan ku jira number 1 waa dambi gabadha ay jirkeedii ka gashay oo maaragtay ay awradeedii muuqato oo wuj ay tahay waliba aayad quraan ah habluhu inay is asturaan number 2 dambi dhaqanka Soomaaliyeed ay ka gashay oo haba yaraatay aanan intaan say isku qaawisay una hadeen iyo dhaqankeen ahayn dambiga saddexaadna waa dadka daawanaya siiba hablaha yaryar ee hadda soo koraya 15 sano kadib 20 sano kadib gabadha fanka soo gali doonta waxay u maleeyneysaa in la isqaawiyo dharka la dhigta inay wax fiican tahay maadaama horey loo soo sameeyay oo habla iyada iyo inta kale la mid ah arrimaha sameeyayba ay soo sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee ku xiran bahda suugaanta waxaan doonayaa inay ogaadaan in arrimaha noocan oo kala ah in la iska qabto aniga ma lihi deeq afar la iska qabto laakiin qofkiis wax sidan asoo bandhiga waa in kool la iska fiiriyo la iska qabto markaan idin leeyahay in qofka nooc sheekooyinka noocaas ah la iska qabto see la iska qabanaya ma inaan qofkii intaan qaadna xabsi geyna ma in la dilaba waa in la joojiyo sacabtumida loo sacabtumayo sidaad ogtihiinba baraha bulshada Soomaalida ku xiran wixii xun ee la soo dhiga inaga aan bixina oo wax wanaagsan ka dhigna baritana waxay noqotaa wixii wax la qabsaday oo qurux badan waxa jira qof ku oranaya kristan baan ahay diinta islaamka waan ka baxay waa u saabtumayna heblay way gaalada dhac hebel uu gaalobay dhac waa laga sheekeynaya youtube ka la gelinaya waa laga hadlaya waa laga hadlaya hadhowta dadka kale soo gaaloba mar dhibsanayno because wixii ba wax qoon qurxinay inaga suugaameynay laxan saarnay wanaajinay waxa darkaysa qof ku oranaya ee laga roonaan ahay anoon rabin inaan hadda bulshada Soomaalida problemkeeda ku dheeraado waxayna saan ugu saabtumaynay sanadkii dhamaad wad ogeydeen maanta hadii lagu raado hebel waa khaniis ma naxaysid because already barnaamijkan hore aan soo marnay waan soo sameynay nuucyadan heerarkan hadda fanka hadhowto waxa soo socda wiil iyo gabadh labaduba qaawan inay soo heesaan muxuu noqonayaa marka waxaan daawan karno oo qurux badan because horey baan u soo daawanay gabadha la igu qabo halkan iga toosi dad surwaal xiran dad inta ka qaawan dad xagan ka daloola wixii baa wuxuu noqday wax caadi ah sheekadan just anyone kan idin sheegay wuxuu yahay gabadha doonaysa inay heesto oo ay haddana jirkeeda qaawiso oo maad aragtay sida walaashay Deeq Afro oo maanta barnaamijkeeda ku taaganahay oo kale inay sameeyso doonaysay please af aanan Soomaali ahayn ku soo hees wadanka joogta luqadooda ku soo hees ajnabigu ha ku daawadeen jirkaaga adaa ka masuula Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo adiga ayaa arrimahan gaarkana u xisaabtamay fankii baaba sidiisa dambi ah oo laga dayriyay oo la yiri heesuhu waa dambi stage kala soo joogsanay waa dambi codkeena la soo dhageysanay waa dambi jirkeena la fiirsanayo halkan ka soo hadlayna sidan anoo kale hadda daldalmayo waa dambi haddana qaawanaan haddaan ku darsano
oo wax aayad quraan ah ay ka hadashay aynu beenino waxa weeyaan waa dambi kabiir weeyaan culimadu way daashay hadda waxa lagu jiraa afkiiba juuqda gabay koos sheekh walba arinta uu ka hadlay waalidintii waa lamid uqaashi waa lamid dhalinyartiina way shooksan yihiin maanta aniga sheekadan waxa igu kalifay inaan ka hadlo gurigeeyga moron ba ka dhacay waa Soomaali gabadhan iyo waa Itoobiyaan markaan idii waa Soomaali gabadhan ayaa hadana ana isqabtay waxaan iri maybe ma aha koos waxaan ku dhici waayay inaan ubadkayga ku jiraa inantan waa Soomaali koos hablahayga birta aday heesan waxa oran inaan Soomaaliyeed ba gurigeena maalinka socotay oo saas ahayd hablaha Soomaaliyeed ee hadda heesa waxaan idinka baryayaa qofka kugu daawan waayay maryahaaga dhaadheer iyo midabkaaga quruxda badan qaawanayo kugu daawan wiilasha YouTube-ka duuba dadka YouTube kale iyo doonaya just ka fikirayo views-ka ka fikirayo Ilaahay ka baqa ilma aad dhashay waalid ku dhalay walaalkaaba laga yaaba lacagta meesha ka soo galaysa inaad ka qoodiso gabar Soomaaliyeed awradeeda ha ka baayac mushtarin wiilasha YouTuberiska ah ee Soomaalida ah waxaan uga digayaa gabdhaha noocaas ee inta jarjartaan filimada gaarka ah idinkuna ka sameeyaan Ilaahay ka yaabo joojiya filimanta noocana waa in la joojiyo aniga waxaan koodsan lahaa gabadha walaashay ah anoo Soomaalinimo ku hadlay oo Islaamnimo ku hadlay oo hooyonimo u la hadlay inay isku daydo inay fiidiyaha iska remove kareyso maanta waxaad heestahaagii hore ku weeyday deeqay walaal heestan kuma helisid sumcadaad ku weeyday kuwa helimaysid sharaf aad heesahaagii hore ku soo weeyday ku helimaysid deeqa afru baa lagu dhaa gabadh caana tahay anagoo dhanba kusa anaa ku dhageysta waxaad horey nooga heli weeyday oo dadkii faaniska ku ahaa oo aan aniga kamid ahay heestan nooga helimaysid igama aha adoon walaal iga xumaanin igama aha inaan ku ataagayo wixii aan aniga jeclaan lahaa aan walaashay iyo gabadhayda iyo saaxiibada iyo hablaha Soomaaliyeed la jeclaan lahaa baan kula jeclahay stage-ka waxaad saarnayd adoo sharaf leh maanta laakiin stage-ki waa iska turtay adana gacantaada iskaga riday gabar Soomaaliyeed baa tahay walaashay baa tahay waxaan ka barayaa fiidiyahaas inaad isku daydo inaad remove kareyso qof kasta oo Soomaali ah oo YouTube leh oo YouTube-ka gashtay fiidiyaha waxaanu ka barayna inay iska remove kareyaan Ilaahay ka baqa subxaanahu wa ta'aala إلهي كبقى إلهي وحو يري فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره وحاير ير أو مانت أن قصلك كدغنين أو تكوكي ليسان والله وحق روح بدا نقون معيو وحو نقون يا وح قيامها لأن دول كانوا أن قدغنوا بقادي وينو فانك الصومالي دوان مرايد ووح اسكو قدبية وعي قلينت داد بدا أو ما دركتي كوحرم فانك أي والله فانك لقو وعي قلية oo wax wanaagsan marka laga hadlayo fanku muhaadaro gaar ah ayuu noqon kara oo shakhsiga Soomaaliga wax weyn noloshiisa ka bedesha ummada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa heesaha noocana inayna dib u duubanay u soo saarin wax walba hadaan u sacabtuna waa fool xumo wax walba hadaan isku dhirigelino waa fool xumo qof kasta oo qalad sameeyo hadii la yiraahdo waa reebel iyo reebel oo reebel hawsha lagu daay waa fool xumo habla Soomaaliyeed baynu nahay walaalaynu wada nahay asa dumar baan u hadlayaa hadalkayga hadaad gaf u aragteen waan idinka raali gelinayaa waxa iga tahay intii aniga aqligayga ah waliba intii dumarnimana ay ii dheer tahay inaan ka dhiibto fikradayda fikradaas inayna qurux badnayn inaan taa walaashay heestay soo saartay inay qurux badnayn heesta kaloo badan oo ka horeeyay baa jira oon qurux badnayn hadday maanta inaan timaha soo qaawiso inanta kalena garbaha soo qaawanaysa gabadhi hadday surwaal ku timaado ta kalena surwaal gaaban bay ku imanaysaa dad dhaqan le ayaynu nahay waxaan ku faano oynu adduunka laabta ugu tumanaba wuxuu ahaa dhaqanka iyo diinta labadiiba haddaynu ka boodno waxa weeyaan meeshaan ku dambaynayna Ilaahay baa garanaya Ilaahay ka cabsada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin raali gelinayaa dadka fiidiyahayga daawanaya qalad haddaad ii fahanteen intaanan aniguba hadda fiidiyaha ka bixin ayaan idin leeyahay raali ahaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu